waxaa shalay ahayd in harka cad habeenkii daayo meel walba hooyada suuqa gelaysa ee qudradda yar soo iibsanaysa moobilka lagala cararayay lacagteeda seeta laga qaadayay tuugtii ay soo taagnaydo la mari kari waaye harka cad wadada. waxaa shalay ahayd suuqyadeenna waaweyn caruurtii xabaqlayaashahayd weliba ajaanib u badan oo habliyo ragbale inay suuqeenna harka cad iyagoo xabagta cabaya ay dhacdhici jireen. mise jaamaca weyn baa ka mid ahaa, dooxan briijka weyne hargeysa hal wanaag baa ka mid ahaa, shaqaalaha hortiisa meel gobollada somaliland dhinacankaasi meeday wixii yaa kaxeeyey. waxaa shalay ahayd khamriga iyo xashiishada in guryaha hortooda lala soo fadhiisto ayaa shalay ahayd, yaa kaxeeyey wixii maaya. waxaa shalay ahayd in afaryaad sa dhulka la isku dilayay oo rasaas laysa dhacayay oo dhibkiisa ka seexa weynay, yaa kaxeeyey. fadliga ilaahay ka sakow kumay tegin ciyaar, dadaal weyn iyo fikir weyn iyo soo jeed weyn ayuu boolis ku geliyey, taasuu ilaahay ku kaxeeyey. waxa kale boolis uu ka shaqeeyo lama sheegi karo, laakiin wuxuu maan soo qaadanayaa inta yar ee imika dadku maaragtay indhahooda qaban karta ayaan soo qaadanaya. boolisku dembi dhacay buu ayuu qabtaa, dembi soo socdu ka hortagaa, mid tegay buu ka daba tagaa. boolisku shuruucdu socodsiiya boolisku. waxaan arkayay annagoo dadka u mahadnaqayna guud ahaan madax iyo mijaba si ay booliska ula shaqeeyaan, dad tiro yar oo dhalinyaro ah oo caadaystay booliska inay caayaan ceeba u raadiyaan dhaliila, annagu waanu ognahay dadkaa ujeedooyinkooda, inay doonayaan rule of law inuu lubo, inay doonayaan shuruucda la socodsiin iyo boolisku inaanu socodsiin, inay doonayaan bisha doorashada nin walba inuu sharciga gacanta ku qaato. kuwaana caayayay booliska wax ka sheegsheegayaan, eele booliskii military baa qabsaday, booliskii waxan baa qabsaday, buu xaale cay kaale eedhe dalkan adeer cid naga sheegan kartaa ma jirto. madaxda booliska maanta ka madaxda dhammaantayo iyo askartan booliska cid ka sheegan kartaa ma jirto. markii adeer shalay hablaha la kufsanayay ee hantida la dhacayay ee ragga la leenayay dadka la xasuuqayay, adeer annagaa u dhaawacnay dhiigaygana u shubnay. ninkii cid maantana nagale inaanu dadkayaga inta hadhayna dhiigga u shubno, amnigoodana ilaalino, shuruucda dalkana socodsiino, waxaanu u soo dagaalamayna aanu ka midha dhalino, cid naga xigtaa ma jirto. kuwa booliska dhaliilaya caayaya dhaliil maahe, dhaliisha waa la yaqaana si wax loo toosiyo waa la yaqaanaa. kuwa doonaya shuruuc inay arrintaas sameeyaan ujeedooyinka kale leh, shalay isku da baanu haynay markii la dagaalamayay dadka la leenayay dagaalka laga soo horjeeday, kuwii dumarka iyo caruurta ku dhex jira laga yeeli maayo. taa ciidanka boolisku khaladaad uu geli karaa, waana la dhaliili karaa. khaladkana waxaa keena shaqada la hayaa khaladka keenaysa. mar baanu gelaynaa, labaanu gelaynaa, saddex baanu gelaynaa.